شيخ عبد الله الشيخ علي جوهر شيخ البلد كقبلات قلبيات كجمهورية سومايلاند ومانتا قار كم إذا ورفديين ككلها ليي قدها مجال ذا بورا ما يحرون تقبل كأوضل أي وحى ومانتا مركي وجوه رئيسي كهذي دجال ككسر ده هديجان كتكرر قبل كاسي سول يسقون باقدري لبدا أيضا إسكو هرفديا هديجان كاسي تكرر سيدو كلا شيخ عبد الله الشيخ علي جوهر شيخ البلد كقلبيات كجمهورية سومايلاند أي وحى وسيادة جوه هذي حالة أمان إيه أرضي ذا وحكبرتا جامعة عمود مجال دني بورما إيه دي كان هانك سوشي ذا بطلان وشاقين أمان كودو وإيه ساري هاي ألكم حكا عبير يا وحما المهن دنبي دعضي إن دادك آذي وحضل هايان ذا قال ذا كرد عي تولا ذا تكرق أو دحي ذا قال ذا سينا سومالي لان إيه بطلان إيه دمدو ذا وحان هل كان لاي هرتوان كحونا ذا قال كاسي وفدنا دويان dadka muslimiinta dagaalada dhexmara waxa la dhawaa fitna ya la yiraahdo midba soo doon haa arko laakiin waa fitna way waxaan leenahay dagaalada ilaahay wax ka bariyay naftii naga joojiyo waxaan umada Soomaali u sheegayna reer Soomaali laan u sheegaya iyo umada reer Puntland inuu dadku dad walaal ay yahay laba nidaam baa kala haysta annu nidaamka dawladda Soomaaliland iyo nidaamka dawladda maxay hayday ee Puntland laba nidaam baa kala haysta oo madaxdoodu gaar ha kala ahaato laakiin dadku shacabigu waa dad walaal ah waadan sinaba ku kala guuy karin oo sinaba u kala maarmin abti iyo seedi iyo ilmaabti iyo asxaab iyo ehel buu isku wada yahay dadku tijaraad iyo calaqaad ba dhexmara waxaan aad uga xumahay niman mas'uuliyiinta Puntland oo ku baaqay in ay maxay hayday ardada ka barata jaamacadaha ka barata Camood iyo Hargeysa iyo Burciyo in ay ka soo baxaan sidoo kale nimankaas waxay ku baaqeen dadka degan ayaa u dhashay Puntland u dhashayna in ayaguna soo baxaan arintaas waa arin khalad oo gafa waa arin dhaqanka Soomaaliyeed iyo caadada Soomaaliyeed iyo sharciiga intaba ku xun oo ku qaldan weey dadka ardada ah ama degan Soomaaliland degan ama Hargeysa deganaado ama Awdh had deganaado Puntland kama ay soo qaadan kulkii degayeen Taysarana kama ay soo qaadan Baasaboorna kama ayna soo qaadan dalkoodii ba yimaadeen kuwa Soomaaliland u dhashay ee jooga Puntland jooga iyaguna Puntland kama ay qaadan Soomaaliland kama ay qaadan kulkii xagaatigayeen Taysarana kama ay qaadan Baasaboorna kama ayna qaadan waayo walaalahood bay la nooyeen oo la joogan ardada dhigata jaamacadaha dhigata ama Hargeysa dhigtaan ama Awdh ha dhigtaan walaalahood bay la nooyeen cid maxay hayday tahaban kartaa ma jiro anaga inala mid yihiin waxay nagu leeyahay xil gaar ah ayaa naga saaran magaca lagu dhawaaqay dadka ku dhawaaqay in laga soo baxo dhag haw dhigina waayo markii hore ay imanayseen iyaga taysara kama ay soo aadan goosan baasaboorna kama aydan dalka walaalihiin baad la looshii kuwa Soomaaliland u dhashay ee Puntland deganna sidaas leeg baan leenahay ha ka soo bixina walaalihiin baad la degantihiin waxa la kala baran doonaa bardhida gun ah ee duqnimo ku kacday ee dadka wax yeeshay wax yeelaysa waa la garan doonaa ceebtiisuna waxay noqon doontaa adduunku ay wada gaari doonta waxaan mar labaad ku celinayaa dadka walaalahaya ee degan Soomaaliland degan Hargeysa Boorma Burco inta wada degan walaalayaal walaalihiin baad la nooshihiin caadifad dad u hadlay ama hadal yar oo si gafo iyo khalada uga dhacay oo soo baxay yiri sababti kuma bixi kartaan.